<todabiyla> kii februari ayaa isgooska siina ee magaalada muqdisho waxaa ka dhacay weerar isku arimaad a kaasi oo dhexmaray ciidamada halkaasi koontaroolka ku lahaa iyo kuwo kalo ilaaliye u ahaa gudoomiyaha degmada yakshid waxaana muran soo kala dhexgalay halkaasi ka dhashay dagaal dhexmaray labada ciidan weerarkaasi ayaana waxauu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u badnaa dad shacab iyadoo sidoo kale halkaasi uu ka dhashay burburka gooba hantiyadeed iyadoo isgoyskaasi uu ka mid yahay isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada muqdisho shaniyo tobankii bishan ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa kasoo muuqdeen askar ku eedeysan mashaqadaasi ka dhacday isgoyska siinay cabdiqaadir xasan ayaa ilaa iyo lix qof waxa uu ku dilay sidoo kalena uu ku dhaawacay afar qof qoriga loo yaqaano dhashiikaha iyadoo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah axmed mire fiidow daga weyne maxamuud cabdi maxamed nuur iyo cabdulaahi cusmaan isaaq ibraahim ayaa iyagana dhankooda dil u geystay laba ah. e, gudom, su, askari, ka mid ah askarta ilaalineysay guddoomiyaha degmada yekshid oo isna weerarkaasi uu dhaawac uu kasoo gaaray waxaana labadaasi askari iyagana askartaasi lagu xukumay dil toogasho ah sidoo kale qaar kamid ah askartii kusugnaa bartaasi koontarool ayaa waxaa lagu kala xukumay shan sano iyo saddex sano oo min xabsi ciidan ah halka kuwo kalena waa lagu waayay wax dambiya oo ay maxkamaddu ay fasaxday dhacdadan ayaana waxa ay galaafatay nolosha dad badan oo shacab ah iyadoo dhowr mar uu iskudhac uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlada soomaaliya u doono soomaali suudanes hosbitaal daryeeldaweyn iyo dhaqhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka soomaali sudaanes waa badqabka bulshadeenna